marka uu aadayo maanta shacabka 3,500,000 ee ruuxa ee soomaaliyeed u dhashay gobollada jubbooyinka in 8 sano oo dambe la xasuuqo, hadduu yidhi waan uga dabaaldegayaa, waxaan leenahay madaxweyne Sheekh Shariif taariikhda ku xusi doonta, maraduna way kaa dhacdee, dib isugu noqo dalkaaga iyo dadkaaga, waxa ay rabaan baa adiga ku anfaca. Laakiin nin murtaziq ah oo dalka iyo dadkaba loo adeegsaday kuma anfacayo militariga Kenyan inaad gacan siiso, oo badayadii horay u sheegtay, haddana gobolladii jubbooyinka sheeganayo inaad garab istaagto waxaan u arkaa nasiib darro. Adigana khiyaamo qaran bay kugu tahay. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonaynin waxaad rabto samee. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la hadlaynaa, waa madaxdii dalkan soo hogaamisay, waxaadna madax u ahaydeen dalka iyo dadka. Umiidnan ahayn Kenya iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin jariimaystaa dalkii Soomaaliyana ku wareejiyay Kenya. Haddaad marka adigoo madaxweynihii shalay ahaa berina u taagan maanta aad militariga Kenya garab siinayso, ma laha waddanka faramaajo, ma laha iyo Xasan Cali Khayre shaqaalay ka yimid waddanka Soomaali baa iskale. Haddaad la dirirayso Xasan Cali Khayre iyo faramaajo, iyaga toos u abaar. Laakiin dalka Soomaaliya iyo gobollada jubbooyinka ma siin kartid Kenya. Hortaabay jireen, wayna jiri doonaan, waana joogi doonaa insha Allahu taariikhdaana ku xusaysaan leh.